لكن waxaan leeyahay anuu de xisbiga ka soo baxdo baan leeyahay xisbiga ay ku noqo muuse lama baahnaa cid kaba u qaada kuwiisa kaloo meel u kala dhiga leeyahay adiga waxba leeyahay xukun ka tabaya muuse ma lahayn moogo ku soo noqon ku leeyahay xisbiga ku soo noqo een waxyaabaha ajiibka waxa kamida waxaan uga baahnaayn in uu soo dhiso adeerkii soo dhiso amba faysal ha dhisan amba cir ha dhise maanta maanta garab gal laha wayaan oo heel uga baahna xogaha iyo ku xigeenka abaabulka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid maxamed dhanka kale wuxuu dhaliilo xoogan u soo jeediyay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Moogi oo uu sheegay maayirku inaanu haynin shaqadiisii isla markaasina marka waxa weeyaan in Moogan wuxuu sidee in ka himba ayaa shaqada adiga gacantisa ugu jirtaa oo in ka himba ka baqanaya marka waxa weeyaan waxan leeyahay war xisbi baad ka soo baxday Moogu xisbi macarabta ka soo baxday xisbigaagi hore kulmiye wadigii u diiday kulmiye inuu soo diiyay xisbigaagi Moogo ku noqo wadani xisbigaagi ku noqo maanta daadu ku baahan yahay hore balankii aad qaaday tirwaan ku dhisay array ku gaarsiinaya dagaarsi wakaas waka dayacane ik waxa weeye kulba gaarimay lagu jiirsiinayay ee wakaas ee bal ka hadal kama hadal gartidee laakiin waxa weeye inaad tirada waxaan dab qaadayaa iyo askar badin soo celinaya mitoona kaga ma baahna waan ku leeyahay xisbiga macarad midna kaga ma baahna marka kulaydii afkaas waxa weeye wadani waa ka hadlayo hawsha soo taala wada inay isaga ambade xisbiga ay keeriyaan waxa weeye mandate-kiisa ay ridaan ambade waxa weeyaan inay isaga la hadlaan siga ambas si hoos u lahaan miska la hadlaan laakiin waxaan leeyahay anuu de xisbiga baad ka soo baxdo baan leeyahay xisbiga ay ku noqo muuse lama baahnaa cid kaba u qaada kuwiisa kaloo meel u kala dhiga leeyahay adiga waxba leeyahay xukun ka tabaya muuse ma lahayn moogo ku soo noqon ku leeyahay xisbiga ay ku soo noqo de sharcigana ilaali nin mucaarad aad ahayd sharcigana ilaali nin mucaarad aad ahayd mucaaradkaagi waxa weeyaan muuse wax dhisay sultay ka dhisay oo waxa weeyaan waa adeer u yahay adigu waxa moogey waxyaabaha ajiibka waxa kamida waxyaabaha ajiibka waxa kamida waxaan uga baahnaayn in uu soo dhiso adeerkii soo dhiso amba faysal ha dhisan amba cir ha dhise maanta maanta garab gal laha wayaan oo heel uga baahnaa oo ciidankiisa laga qaaday tusaale kale cir oo kale ciidankiisa baa laga qaaday wadooyinkiiba gawaari ku jeedhayaan waxaad arkaysaa dadkiisa baa la leenaya maanta moogey meel uu ka dhahdo waxa weeyaan waan daban qaadayaa anuu de uma arkayo de waxa weeyaan ama inuu shaqadiisa qabsado oo inta howlaan ka baxo shaqadiisa de aanu igmanay inuu shaqadiisa qabsado oo dayacan waxa weeyaan roobka markuu caasimadda ku do'o tabti soltay kala soo sawir jiray tahay oo kamaana filayn de inay caasimadda san haato ama de inuu waxa weeyaan xisbigiisa hadii siyaasadda uu soo galo xisbigiisa lugaha la soo galo oo de uu difaaco weeyaan hadii kala de inuu iska nasto weeyaan waxa weeyaan shaqadiisa qabsado weeyaan.